السلام عليكم أصحابتي إذا قرحت بضان إنت أنا إذين قلين فلوق السفر كيغا هل كانوا سفري وحان ربعين يوغيسيو أصحابتا أما ولالها كنو المقدشو إن أي بيع يتهاي وعن ربعين إسك إيبيو إن تلاجت وصدح ذي بلوت أن ودن كتشوغي أما أفر بلوت أفر بالإسكده أن ودن كتشوغي أن أيضو عصب أن إيبسدي وتلاجت الجيئة سوى أجدين تلاجت وين أدو نظيف واي een aniga ayadoo cusub marka iibsanayay dabcan een intii isticmaasho way garaneysa een intuu igu fadhiyo marka asxaabteeda quruxda badan intii u baahan waa labadaas shay oo aan iibinayo talaajada ama fridge-ka qofba sidoo u yaqaano baakadkii aan ku soo iibiyay xataa waad ku qaadan doontaa haddu ilaahay karaali noqdo gurigaygu yaala sidoo kale een qasaalada ayadana waa automatic ayadana waa LG waa 14 kilo een xilligan qofa u sharxayay intaan soo safrin marka een aan u diraye soo marka walaalaha u baahan oo daneynayo waxaan ku sii doonaa qiimo macquul ah maadaama 4 bil aan isticmaalay marka 4 taas bilood kaliya ayaan isticmaalay lambarkaas igala soo xiriir hadii aad daneynay sid muqdisho joogtid qasatan wargiigle ayay yaalaan بليس كليها إلى سو حريران دت كدنينا يو أدو إلى إكرار النقض قف عن دنينين يوسن ودس أبكاس السجى صور من وقتي سو هدي أدنين يصير مرك إن شاء الله ودس أبكا عن صو صار فيديو كركيسة إن قيبت كومنتينا بينا كو قبنا أدو إلى إكرار النقض هل كاس إلى سو حرير وحن كو سيدونا قيمة شبان أو معقولة إن عاد كسو قدرتي دكان كيد أحمد أنت أفر بلوضع استعماله وأنا النظيف ودس أبكا إلى سو هذا إن شاء الله السلام عليكم مركا لقى صوت تقو إن قلب كاس إسكسو نقض وناكسين أصحابتي ذا قروح ذا بضن أو قيمها بضن إن ما أنت محلقان وحنسو أها سفر فلله الحمد وانسو حرحراني أني قي إيو أبد كيجي ويل الشيدي إلهي سبحانه وتعالى عيان مهد أوردن وحلين عيا ربي سبحانه وتعالى لأنتيس إما إيسا سورة بشين الحمد لله رب العالمين الحمد لله ألف مرة een safarkaygii aan in muddo ah ku hamminayay ayaan soo galay dadka qaar meelaha story-ga markay ku arkeen way soo weydiinayeen wiilashaadii ma kula socdaan kaliya ma ahane wadnahaagii ma ka soo tagtay mise waa wadataa saas inaad dhahday ahayd marka horaan waxaan wacad ku maray xad kadib maalintii aan kulanay aniga iyo ubadkayga alxamdulillaah in geerida kaliya inayna kala geynayso maanta wixii ka dambeeya ama maalinkaas wixii ka dambeeya marka taas inay su'aal kale noqonayso maba u malaynaynin balse si kastay wax walba u cakirnaayeen oo adkaayeen haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad bay uga sahlan yihiin aad bay uga sahlanaayeen falilaahi alxamdu marka walaalahayga qurux waan u mahad celinayaa dhammaan haddii ay noqoto ehel haddii ay noqoto garab walaalnimo intii ay muujisay haddii ay noqoto intii ii ducaynaysay intii aan safarkaas qabanqaabinayay een dhamaantooda oo mahad celinayaa abaalkiina ma gudi karo dabcan fiidiyogan waa ay daawadoonaan hadduu ilaahay karaal noqdo waan rajaynayaa inay daawadaan sidoo kale asxaabteeda quruxda badan oo ayaguna isoo raadiyay in badan isoo raadinayay halkee ka baxday maxaa kugu dhacay maalinkii aan booska soo gelinayay maalinkaasba safarka waanu xirxirnaa ama dhulkii aan idiin soo bandhigayay xataa waxaan rabay kan kale in aan fiidiyogiisa idiin soo geliyo oo maadaama aan idin dhahay daari salaam asagana mid aan idin kaga soo duubi doonaa walaalaha isoo weydiiyey lacagta aan ka bixiyey wax ku ii ziyaaday ama qiimaha iigu kordhay faa'iidada macnaha aan ka faa'iiday intaba iyo qaabka wax loo kala gato waa idin soo fadhiisan doonaa waa idin kaga sheekeyn doonaa hadduu ilaahay karaali noqdo ilaahay subxaanahu watacaala ayaan mar kale iyo in ka badanba hal mar aan u mahad celinaa mana ka daalaay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabteyda quruxda badan ee ku xiran channelkayga ee aadka ugu farxay safarkaygan ahaa safarkii riyooyinkayga ama qaybtii ugu dambeysay ee riyadii ama rajadii aan ilaahay xaggiisa aan ka lahaa waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo gabdhaha ama aniga maanta ila mid ah ama iga duwan ama hooyo ah ama gabar ah adigu gabar walba iyo wiil walba waxaan ku dhiirigelinaa isnood in gabdho keliya aan idhaahdo oo ku qaldanaa suuri afka iga soo xaday qof walba oo muuqaalkaygan daawanayo oo igu xiran waxaan ku dhiirigelinayaa casharada nolosha ee markii aan dalkii hooyo aan caga dhigtay markii arrimo badan igu soo furmeen
markii tilaabo walba oo aan qaaday ee u baahatay furfurid taas oo ah in jeebkaaga aad gacanta gali kartid wallahi yaani waxaan soo bartay cashar aan yaani marnaba iloobi karin waxaan markay in kula talinayaa wiilal iyo gabdhaba sababtoo ah wiilal u leeyahayna waxa ta meel walba oo aan Muqdisho ka istaagay waxaan ogaaday in aysan gabar kaliya horta i daawanin oo faraxyaasha laftirkooda ay daawadaan walaalahay wa salaamaya ayagana wiilasha aadka u qiimaha badan ee igu xiran waayo xamar saan u tagay xamar waa meel weyn waa dalkeenii hooyo Muqdisho meel walba waa istaago hadii ay noqoto aan in shareer ku socday een waxa isoo dhaweynayay walaalo qurux badan oo wiilal ah gabdhaha kama marneen laakiin gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha badan aniga ma aanan aaminsanayn in maxaa la dhahayde wiilal ay aqoon ii yeelanayaan codkayga fahmayaan laakiin inay wiilal badan igu xiran yihiin abtiyaal igu xiran yihiin adeer igu xiran yihiin wiilka aan xataa dhulka ka gatay waa dabcan itiqaaniin wariya taraagle muuqaal kalaagii sareeyeen dhaweynaanine wariya maxaa la dhahaa dalaal wadi laftirkaaga waa idaawata iskama kiin dhahayn u fahantiin wiilka dhulka ee la iiga iibiyay oo noo keenay oo deela maxaa la videogeyga ka dhex aragteen wuu idaawada rag badan ayaa idaawado maasha Allah tabaaraka raxmaan taasina farxada ii ahayd waxaan markii idinku dhiirigelinayaa nin aan waxba haysan gub maahan gabar aan waxba haysan gub maahan ogaada inta aad awood leedahay siiba markaad waalid tahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad habeen iyo maalin dabarka u ridatid sidii aad gob u noqolaheed markaa ku leeyahay gob aad u noqolaheedna waa in gacanta aad taaga kartid adduunyada wax kasto wax ilaahayday ka celiyo waa halkeeda laakiin wallahi gacantaadu markaad shaygi halkaas saar lagu dhahaba aad saari kartid wax waaye gob baa tahay oo dee ma ciilanid marka noqda dad shaqaysta naftooda intaa caafimaad ee qabto yacni waxtar iyo wax soo saar yeesha aniga wax badan oo maanta de gacantaydu ay ii furfurtay ayaan wallahi soo arkay waxaan soo arkay dadka qaar marka aad tahay qof wax haysta oo gacantaydu furaneysa haday noqoto qof inuu wax kuu suubiyo wallahi hadaysan gacantaadu kuu furfurneen waa ciilan tahay qof xataa ciilan oo aan gub ahayn laakiin markaad wax kasta iska furdaami kartid heel iyo hoo qof walba wuu kuu noqonaa yacni ilaahay ma ogiyo qof kale uguma baahnid wax marka noqda dad isku filan qaasatan waxaan inta ka dhiirigelinayaa hooyooyinka maanta noloshaani aan kasoo gudbay ee xanuunka badan ee mugdiga badan ee odxaha badan hurdo la-aantu ku jirto ee xanuunadu ku jiraan ee fakarka ku jiro oo stresska ku jiro ee welwelku ku jiro aan kasoo gudbay ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinayaa uma waxaan u mahad celinayaa sawjkayga looma uusan ahayn natiijadan quruxda badan ma aanan soo gaarin waxaan sidoo kale kaalin weyn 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 oo dee mahadnaq keliya aanan ahayn kaalin libaax noloshayda ka qaatay waa labadayda waalid oo mar walba duca igu garabinayay i dhiirigelinayay ilaahay subxaana watacaala cimrigooda ha ii dheereeyo marka asxaabteyda quruxda badan waa idinku dhiirigelinayaa sidoo kale in waalidka aad ka ducaysatiin ani meel walba oo dee jabal aan ku tilmaamo xataa way ii furfurmaysay wallaahi marxaladaha aan soo maray xilliga ilmeyga baasboorada u dhameynaye yacni waan kasoo sheekay doonaa aad bay u dhib badneed aad bay u dhibaato badneed waayo soomaaliya marka ee hooyo keligeed rabta inay ilmo baasboor u suubiso caqabado fara badan ee la kulmeysaa waxaa lagu dhahayaa keen aabihii dhalay haddii aabihii dhalayna uusan dee kula soconin ama uusan ogoleyn caqabado xad dhaafaa la kulmee laakiin haddaa naag nool oo naf ku jirto oo karti badan aad tahay waa ka gudbe waa kuwaana ilmahaygii ninkaas hadaa ujeediin ibraahim yaro waaye qaalid cimraan cimraannaaba gacanta ku dhegan qaalidna wuu ka dambeeyaa jidkaas maanta inaan soo qaado markaan diyaaraddii labaad inaan raacaynaan u malaynaa inaan soo qaado waxay ii ahayd in aan dee yacni safar dheer u soo maray laakiin waan soo gebagabeeyey ma fahantiin Muqdisho waqti waa ku soo qaatay waa ku soo noolaaday maantana waa kuwaasaa raggii aan dhalay waan la soo baxay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin caqabadaha i hor yaalayna buurta surat wallaahi suma wallaahi way ka awood badnaayeen laakiin marka ehel iyo maxaa la dhahaa waalid dhab ah haysatid walaalo ah haysatid suuj wanaagsan ah haysatid waxa waa cid taba yaraatay ku leeci karta malahan marka garbahayga la wada taagnaa yacni hore u soco gadaal ah iyagin aad dhan walba la iga lahaa si kasta oo loo malaynayay inaan noqon doono qof dhabarka ka jabta inaan dee xamar fadhiisan doono haddii baasboorada ilmaha aan dee la awoodi waayo la iga caawiyo
maysan noqon naag nool ilaahay wuxuu iga dhigay jidka kan haduu kasoo yani xirmo jid cad ah furan jid cad haduu xirmo jid madow ah furan luuqa kan haduu xirmo kana furan naag saas u dhaqmaysaan alxamdulillaah inaan dhayl dhayl isku dhiibo aniga agteyda aad bay ugu adag tahay waxaan jecelahay aakhirka inaa soo taabto marka dee derbiga ugu adag uu isoo celiyo in aan quusto taasna aan u arko kaliya in ilaahay subxaana wa tacaala uu wax iga celinaayo marka aniga wallaahi waa soo jihaaday yacni jihaad aan ku tilmaami karaa nolosheyda meeshay kasoo bilaabatay 9 sano ilaa 4 bilood oo aan hadda dee muqdisho ku noolaa intaasna maanan rabin inaan ku noolaado caqabado يعني هرتاجنا يا سببي المهيجو أنا بس بور أسوبي كرين يعني شدوين فربضن إبعة بربضن أنت كن نقا أنت كن نقا وحبضن إجراءات بضن عن قلم فانتين واي كنا من الحمد لله إنكستو يعني حوجا إيجام وقت دال دال هذا نقل بيجام وحن كأهم مرتاح وحن كلها ديارة دا والله لا بعنا لكينه ويجوم مقنت هاي إن ترنسد عن هين توبيان ترنسد كوهين aan diyaaradii kuwad cuntadeeda rig ilaa nafakar aanan ku jirin wax la qada safarkii hore walaashay ma cunin walaa labada diyaaradood cunto kama cunin laakiin kan waana ku dhex seexday waxaan ku dhahay labadii cunto la keenay waa dhameeyey iska daayey rootigii la socda xataa waa ku darsaday ma fahanteen marka ilaahay waxaan uga rajaynaa qof walba oo murug ay ku taagan tahay ilaahay murugta inuu farxad ugu bedelo riyo walba alla inuu idiin rumeeyo aniga muqdisho waa aan ka soo safray waa qiiran waa kana waxaan soo caga dhigtay airport-ka Egypti marnaba la isma dhahaynin kaliyada isku filnaanaysa anigoo aanan shilin cid uga baahnayn haddana caqabad waxaa yacni igu noqotay in baasaboorada caruurteyda aan u suubiyo haddana deenaag soo shaqaysataa falilaahi alxamdu iyo hagaagin waa kaasaa wiilkaygii baashaalaya weligaa iyo allaha weligaa iyo allaha intaa nooshahay sidiibin mar walbana naftaada dhiirigeli فلله الحمد وقدام بنتي إجبت وإيمانه نبضان كإيمانه إلى سبحانه وتعالى ونبض كيني دي مركلي باشال كيني